بسم الله الرحمن الرحيم kulanti wanaagsan daawadayaal waa ayaalowda la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka qodobada aad wadanka ku daawan doontaan waxa kamid ah booliska Soomaaliya oo arinta Cabdijinan Interpol gaarsiiyay dhaqaalaha Imaaraadka hoos u dhac ku socda shirkad caan ah oo 38 dayro xaraashaysa Suudaan oo kulan qarsoodi ah la yeelatay Israa'iil wasiirada oo laga qariyay qaylo ka dabayeerisay iyo ujeedka loo qabtay ayaad wadanka ku daawan doontaan Ethiopian Airlines oo ku dhaqaaqday arin walaac gelinaysa Soomaaliya dagaalyahanada argagixisada oo ku sii xoogeysanaya gudaha Gaarisa caabuqa corona oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Mareykanka sargaal ka tirsanaa argagixisada oo duqeyn cusub lagu dilay dawladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Turkishka ee Yardamiil ee Muqdisho weerar ay argagixisada ka fulin rabeen gudaha dalka Itoobiya oo la fashiliyay iyo dadka reer UK oo durba wajahaya caqabadihii ka dhashay Brexit-ka haatan u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe saar wadanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelino haddii saaxiibadeena nagu taxana ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laegtana ha naga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore booliska Soomaaliya ayaa dalbaday waaraan caalami ah oo ay doonayaan in lagu soo qabto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhamaadkii bishii tagtay ka baxsaday magaalada Muqdisho qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu yiri dawladda Soomaaliya waxa ay arinkaasi xiriir kala samaysay hay'adda booliska caalamiga Interpol si loogu maxkamadeeyo eedeysanahani lagu soo ogay dambiye la xiriira tacadiye ka dhana xuquuqul insaanka iyo ku tacadiga muwaadiniin aan waxba galabsan nidaamka cadaaladed ee dalkan waxa uu leeyahay habracyo munaasab ah oo ku salaysan dhageysiga iyo xaqiijinta dacwadaha iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha sidaas darteedna ma ahan wax la aqbali karo in eedeysana baxsad ka ah cadaaladda uu gabaad ka dhigto dal daris ah dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28 January isla markaana waxa uu 31 January ka degay magaalada Kismaayo isagoo isla maalintaasna diyaarad ku tagay dalka Kenya dhanka kale shirkadda duulimadyada Etihad ayaa joojinaysa diyaarado fara badan oo u dalbana isla markaana iibinaysa daraasiin kamid ah diyaaradaheeda duulimadyada dhaadheer ee raxanteeda kamid ah Etihad oo dhaqaale ahaan liiqliiqanaysa ilaa muddo isla markaana dib u qaabeen ku jirta ayaa si qasaarahaasi uga baxda faa'iidana u hesha qarashaadkeeda dhimaysa waxa ay shirkadani lumisay 5 bilyan oo dollar saddexdii sanadood ee tagay waxa ayna doonaysaa inay taasi wax ka qabato waxa ayna sidoo kale jaraysaa lacaga ay ku darsato Airplane Italia Air Serbia Air Seychelles iyo wixii lamid ah KRR iyo Alta Air iyo waliba Air France ayaa sheegay inay heshiis kula gaareen Etihad in ay ilaa 38 dayradood oo gacan labaad ah balse caafimaad qaba uga iibsanayaan Etihad Airways lacag dhan 1 bilyan oo qura taasoo ah lacag yar markii loo eego qiimaha diyaaradaha waxaana laga iibinayaa dhammaan Boeing 77 iyo A330 garhana 200 iyo 300 oo leh matoorada Torrent Etihad ayaa fariisinaysay noocyada A330 sanadkii tagay oo dhan arintan ayaa muujinaysa hoos u dhac ku dhacay shirkadkan badan oo Imaaraatiga ah oo ay ku jiraan kuwa dhismaha ah kadib markii uu dalkaasi isu rogay mid foodo ah oo sidaasi sumcad badan kulmiyay dhanka kale waxaa dhacay kulan qarsoodi ah oo dhex maray hogaamiyaha Suudaan General Abdel Fattah al-Burhan iyo ra'iisul wasaaraha Yahuuda Benjamin Netanyahu kaasoo ay ka timid falcelin caalami ah iyo mid maxalli ah intaba kulankan ayaa mid heerkan kii ugu horeeyay ah abad maadaama aanay Suudaan wax xiriira oo toos ah marna la yeelan Israa'iil tan iyo xurnimadii 1956 markaasi laga soo tago dhowr kulan oo miiska hoostiisa ahaa yeelkeeda walow ay kulankani soo dhaweysay wasaaradda dibadeedka Mareykanka misna waxa ka xumaaday dad badan maadaama uu ku soo beegmay xilli aad looga carooday waxa lagu sheegay heshiiskii qarniga uu alifay wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump ee lagu dulminayo Falastiin dadka siyaasadda gobolka u dhuundalola ayaa kulankani ku macneeyay mid Suudaan oo mar aan dheereen oo iska rogtay heeriyadii Umar Xasan oo 30 sano ku amar taagleynayay ayaa raadinaysa fursad dhaqaale balse aanu kulankani ka dhigaynin in ay wax badan ka bedelaan mowqifkeedii siyaasadeed dhanka kale shirkadda duulimadyada Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in ay sii wadayso duulimadyadeeda ay ku tagayso dalka Shiinaha iyadoo raacaysa habraacyada WHO u dejisay safarada caalamiga yeelkeeda dadka ku dhintay cudurka Shiinaha ku dhuftay oo coronavirus ayaa haatan gaaraya 425 kiis iyadoo ay la ildaran yihiin in ka badan 20,471 bukaan sida uu sheegay China Global Television Network saas oo ay tahay Ethiopia Airlines wali ma hakinin duulimadyadeeda China waxaana arintaasi ka walaacsan dadka reer Ethiopia oo taasi ku tilmaamay dil kama ah Yared Haile Maskalo sabab ku leh shirkad sharciyada ka tala bixisa ayaa soo tweet gareeyay
tani qalad oo qura ma aha waxaa sidoo kale loo arki karaa dil heer shirkadeed ah. Ethiopia ma laha shaybaar, ma laha maasgare gaas, ma laha isbitaallo wax lagu karantiilo, daawana ma loo hayo waxa ay wado. Shalay waxa uu hilinka ABC sheegay in Ethiopia lagu arkay 3 bukaan oo lagu tuhumayo cudurka ka dhasha coronavirus, kuwaas oo ay 3 Ethiopian yihiin midna Chinese ahaa. Kaaga daranee saamiyadii dhiigga laga qaaday ayaa waxaa loo diray South Africa si loo baaro. Dowladda Soomaaliya ayaa loo soo jeeday inay arrintan tilaabo ka qaado maadaama ay Ethiopian Airlines sidoo kale timaado magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kale tana dagaalyahanada argagixisada ayaa weli lagu dhex arkaya qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya. Shacabka ku dhaqan ee deegaanadaasi faafay oo ka tirsan koonfurta Gaarisa ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay arkeen dagaalyahano ee dhex socda ee tuulooyinkaasi. Xubnaha ka tirsan argagixisada ayaa dhanka kale xilliyada qaar bilaabay in masaajidada ay dadka uga khudbeeyaan, waxaana ay dadka uga digayeen inay u sheegaan ciidanka amniga Kenya. Dhanka kale mas'uuliyiinta deegaankaasi laga soo doorto ayaa u xaqiijiyay warbaahinada jiritaanka arrintani, waxaana ay ugu baaqeen ciidanka amniga in ay tilaabo ka qaadaan. Shacabka gobolka waqooyi bari ayaa isweydiinaya ammaanka ay sugayaan ciidankooda ku sugan Soomaaliya maadaama ay argagixisada dhibaato ka geysanayaan gudaha Kenya. dhanka kaleetana xayiraadda dhanka socdaalka oo Mareykanku ku soo rogay diyaaradaha ka yimaada dalka Shiinaha ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Mareykanka iyadoo laga cabsi qabo caabuqa corona oo ka dilaacay gobolka Wuhan bishii December ayaa xukuumadda Washington waxa ay xayirtay dalxiisayaasha Shiinaha meelaha sida gooniga ah looga dareemayo ay tagi jireen dalxiisayaasha Shiinaha ayaa waxa kamid ah gobolada California, Buffalo, New York iyo magaalada Niagara. Diyaaradda Mareykanka ayaa hakisay duulimaadadii Shiinaha iyadoo madaxweyne Donald Trump uu soo saaray in Mareykanka aysan gudaha u gali karin dadka labadii toddobaad ee ugu dambeysay ku sugnaa Shiinaha. Mareykanka ayaa lacag dhan 2.8 milyan oo dollar sanadkii 2019 uga soo xarootay dalxiisayaasha Shiinaha sida ay xaqiijisay jaamacadda Oxford qaybteeda ka faaloota dhaqaalaha. Caabuqa corona oo ka dilaacay Shiinaha ayaa waxa ku dhintay dad gaaraya 400 waxaana uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka. Dhanka kale taliska Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradaha Mareykanka shalay ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Bareexani oo ku yaala galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo. Sidoo kalena Africom ayaa sheegtay in weerarkani lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada argagixisada oo ku xoogan halkaasi. Africom ayaa sidoo kale xaqiijisay in duqeyntaasi dhanka cirka ah lagu dilay sargaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa argagixisada kaas oo ku sugnaa deegaanka Bareexani. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in howlgalkani ay gacan ka geysanayaan ciidamada Soomaaliya isla markaana aysan jirin khasaare soo gaaray rayidka ku dhaqan deegaanka la duqeeyay sida ay hadalka u dhigeen. Dhawaan ayay ahayd markii ay duqeyntan la mid ah oo Mareykanku ka fuliyay Jubbooyinka taas oo lagu qaarijiyo xubin ka tirsan argagixisada. Tan iyo markii uu gudaha u galay sanadkan 2020 diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fuliyaan gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale tan wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa mar kale ka hadashay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Yardamiil ee Turkishka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in ay 2 goor warqad u qoreen isbitaalka oo ku saabsan inay cadeeyaan sharciyada dalka ay ku joogaan balse wali aysan war ka helin. Wasaaradda ayaa dawladda mas'uul uga ah arrimaha caafimaadka waxaana naga go'an inaan dabagalno sharciyada ay dalka ku joogaan ayay tiri Fawziya Abikar Nuur. Hadalka wasiirka maanta ka soo baxay ayaa daba socda qoraal ay wasaaradda soo saartay 2 bishan oo lagu yiri cid kasta oo aan u haysan ogolaansho shaqo iskama bixin karta adeegyada caafimaadka si iskeed ah. Mana jirto qolo gaar ah oo wakiil kaga noqon karta wasaaradda caafimaadka qorsheynta iyo fulinta adeegyada bixinta caafimaadka iyo daryeelka ee bukaanka Soomaaliyeed. Dhanka kale tan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in ururka argagixisada ay doonayeen in weerar la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan amaba ay la damacsanaayeen gudaha Itoobiya balse laamaha amniga ay fashiliyeen. Abiy Ahmed oo shalay hortagay baarlamaanka dalkaasi ay xildhibaanada golaha weydiiyeen su'aalo badan oo la xiriira amniga, siyaasadda iyo doorashada dalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la weydiiyay waxa ay dawladdiisu ka qabatay amniga ayaa tusaale ahaan u soo qaatay sida looga hortagay weerarkaasi. Wuxuu yiri haddii aan argagixisada tusaale u soo qaato weerar la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyeen ay la damacsanaayeen gudaha Itoobiya balse diyaar garow xoogan waxa sameeyay ciidamada deegaanka Soomaalida ee qalabka sida iyo xoogaga kale ee ammaanka waxa ayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortagayaan weerarada argagixisada ay damacsanaayeen. Argagixisada ayaa magac ahaan la sheegay mooyee waxa jira xoogag badan oo argagixisada ka baxsan oo aan aaminsanahay in ay doonayaan weeqida amniga
Ethiopia ayuu hadalkaasi ku diray Abiy Ahmed. Ethiopia waxa hadda ku soo wajahan doorashooyin dhacaya bisha Agoosto ee 2020 iyadoo ay dawladda ay la tacaalaysay wax ka qabashada ammaanka tan iyo markii uu talada la wareegay Abiy Ahmed. Ugu dambeynna dadka reer Britain ayaa durba wajahaya caqabadaha ka dhashay ka bixitaanka midowga Yurub iyagoo ka baxay dadka u shaqayn kara ee diyuuradda Ryanair taasoo ka dhalatay go'aankii Brexitka. Diyuuradda raqiista ah ee ugu weyn Yurub ayaa carwo ay shaqaale cusub ku qabanaysa Manchester markii la gaaro 22 February ee 2020. Ryanair ayaa raadinaysa shaqaale la siinayo mushaar sare isla markaana ka faa'iideysanaya safarada ay gelayaan, balse waxa qofka soo dalbanaya laga doonaya inuu xad la'aan ka shaqayn karo kuna noolaan karo Yurub. Shuruudaasi ayaa ka hor imaanaysa muwaadiniinta UK markii laga reebo kuwa haysta labada dhalasho. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayga xiga waxa in kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.